بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناكسن دا ودا ميل والبوة جوغتي جمعا وناكسن كسو دوو برنامج كا فلانقين تسياسة ديار ما سردون كا قيبتان وحنو كو فلانقين دونا معلومات كو سابسان مرايكن كا اي روش كا او لسا ودا بحي ديار دها اي اغونا نيسين مالين تقيامها معلومات كو سابسان ديار دها سيقارهان كو مرايكن كا امي كبرنان كالاكيني حوكا لو كو سابسان سيدي اي سردون كا مرايكن كا عيدة مدى دولة دا يوكرين اوغا عاويين ديل كا لوغيستا جنرالا دا راشيان كا انت اي كدقا لاميين قدها دل كاسي يوكرين معلومات سردون وارهن تاسي كو سابسان ايان كلا ودا ايجي دونا وحكا لو ان ايجي دونا معلومات كا كو سابسان اسرائيل يد توغشوين كلا دوان اي كدعي قدها اسرائيل وكما جنرال كمدحوين فلادمير بوتين او مقعاوي اي قاري قدها دالك يوكرين اي دقال لذا كسعون ايان قدب دا اسو ايدل ايان قيبتان كفران قينا ياكو سودو ومركلا مرعاد شو كدي بارك تدا دا قدب كوكسو جيتا اد بادن او مهاسان تاي وحينو كوهر مريد دو ناسي دي اسر دون كام رايكن كا عيدة مدى يوكرين اي وعاوين دلك جنرال اذا راشيان كا Mareykanka ayaa markii ugu horeysay bixiyay xog sir ah oo ku saabsan in cutubyo ka tirsan ciidamada Mareykanka ay ka caawiyeen ciidamada dawladda Ukraine inay dilaan qaar badan oo ka mid ah generaalada dawladda Ruushka gaar ahaan intii uu socday dagaalada dalka Ukraine sidoo daabacay wargeyska New York Times oo soo xiganaya mas'uuliyiin kala duwan saraakiil sarsaro ka tirsan dawladda Mareykanka ayaa wargeyska New York Times waxay u sheegeen maalintii Arbacada ahayd in xukuumadda Washington ay siisay ciidamada dawladda Ukraine tafaasiil dheeraad oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada dawladda Ruushka ee la filayo halka ay ku sugan yihiin iyo xog kale marka laga soo tago tafaasiisha ku saabsan xarumaha military ee dawladda Ruushka faahfaahintaas ayaa sidoo kale sirdoonka dawladda Ukraine ka caawiyay in ciidamadooda sida la sheegay ay fuliyaan weeramada fiicay weerar kale oo lagu dilay saraakiil Raashiyaana sidoo hadalka u dhigay wargeyska New York Times oo soo xiganaya ilaha diblomaasiyadeed saraakiisha dawladda Ukraine ayaa sidoo kale sheegay inay dileen ku dhawaad 12 general oo ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka afayeenka Pentagon ee dalka Mareykanka John Kirby oo wax laga weydiiyay xogta sirta ah ee la siiyay sirdoonka dawladda Ukraine ayaa sheegay in uusan wili ka hadli doonin faahfaahinta arintan ilaa xog dhameystiran uu ka helayo balse waxa uu qiray in Mareykanka Ukraine uu siiyo xog sirdoon oo kala duwan tani markii Ruushka howlgal gaar ah ka bilaabay gudaha dalka Ukraine bishii February ee sanadkan hay'adaha sirdoonka ee dawladda Mareykanka waxay adeegsadeen ila kala duwan oo ay ku jiraan dayax gacmeedyo sir ah iyo kuwa ganacsi si ay u ogaadaan sida la sheegay dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka sidoo kale Mareykanka waxay toobaraysiiyeen ciidamada dawladda Ukraine oo ku sugan meelo ka mid ah qaarada Yurub maalintii Arbacada ee la soo dhaafay saraakiisha difaaca ee dawladda Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka hadda uu sare u qaadayo tababarka hubka iyada oo boqolaal ka mid ah ciidamada dawladda Ukraine hadda la barayo hababka madaafiicda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo raadeerkaba macluumaadka sirdoon waxay shaaci ka qaadayaan in sirdoonka dawladda Mareykanka oo helay xog kala duwan oo ku saabsan halkay ku sugan yihiin generaalada badan ee la dilay inuu la wadaago sirdoonka dawladda Ukraine taasoo suuragal ka dhigtay in la bartilmaameedsada saraakiishan Horanti bishii April Pentagon ka Mareykanka ayaa sheegay in ay tababar daraasiin ay siiyeen ciidamada dawladda Ukraine oo ku saabsan sida loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwa isqarxinaya iyo kuwa kale kuwaasoo inta badan loo yaqaan diyaaradaha kaligood isqarxiya inka badan 220 Ukraine u dhashay ayaa loo tababaray sida la sheegay isticmaalka madaafiicda Mareykanka gaar ahaan madaafiicda loo yaqaan M37 sidoo kale ahadii 20 ka mid ah askarta dawladda Ukraine ayaa dhameystay koorsada tababarka todobaadlaha ah ee habka cusub ee nidaamka hawada ee aan duuliyaha lahayn sidoo kale Mareykanka ayaa la sheegay inuu daraasiin xogaa uu la wadaagay sirdoonka dawladda Ukraine taas oo inta badan ku saabsaneed halka ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda Ruushka taas oo Ukraine ka saacidaysay ugu yaraan in ay hakiyaan dulaanadooda dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan iyo qatarta kaga imaan kareysa ciidamada dawladda Ruushka dagaalada ka soconaya dalka Ukraine ayaa galay in ka badan maalintoodii 7-aad waxaana dhibaato xoogan ay ka soo gaareysa dhinacyada dagaalamaya iyadoo dhinacyada kala duwan guulo ay sheeganayaan Tababarka ciidamada Mareykanka ee dalka Ukraine ma ahan wax cusub inkastoo ay ku qasbanaadaan inay wax ka beddelay ku sameeyaan si loo fuliyo tababaradaasi tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine 7 sano ee la soo dhaafay Mareykanka waxa uu gudaha Ukraine ku tababaray 320,000 oo askari sida lagu sheegay macluumaadka Sirdoonka dawladda Mareykanka inay xogahan ila wadaagaan sirdoonka dawladda Ukraine waxa la sheegay inay ka saacidday dilka generaalada ugu badan ee Ruushka inkastoo generaalada Ruushka laga dilay la sheegay qaarkood inay furmaha dagaalka ku sugnayeen haddana Ruushka wuxuu u muuqanayaa mid beeninaya macluumaadka ku saabsan generaalada laga dilay sida ayaad waragtay macluumaadkan qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaana aynu eegno Mareykanka iyo Ruushka oo la soo baxay diyaaradaha ugu magac dareen maalinta qiyaamaha
diyaaradda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee lagu naaneeyso maalinta qiyaamaha oo ah mid ka mid ah kuwa ka duwan diyaaradaha Air Force One ee aadka loo yaqaan lana naqshadeeyay ayaa waxa la sheegay in iminka banaanka la soo dhigay waxa la arkay iyada oo sameeyneysa dhoolato shidaal qaadasho meel ka mid ah hawada Koonfurta California ee dalka Mareykanka diyaaradan ayaa loo naqshadeeyay inay gabi ahaanba u adkeysato weerarka nuclearka ee dunida ka dhici karaya diyaaradan waxa la yiraahdaa E4P Nightwatch waxa sida la sheegay ka kooban tahay ilaa iyo raxan afar ah waxa loo naqshadeeyay inay u adkeysato nuclearka iyo in ay talis cireed duuliyo ay u noqoto ciidamada Mareykanka ee daasan daafaha caalamka mid ka mid ah diyaaradan oo nooca Boeing 747 loo yaqaan ayaa markii ugu horeysay hawsha gashay sanadkii 1980-aadkii waxana sida la sheegay ee shalay u duushay saldhig cireedka ciidamada cirka ee dawladda Britain iyadoo shidaalka qaadatay hawada dhexdeeda markii ay ka soo talaabtay badweynta Atlantic diyaaradan waxa lagu talagalay inay ka badbaado garaaca elektroonikada ah ee ka dhasha qaraxa nuclearka ee gaaraya jihooyinka ku xeeran halka lagu garaacay iyo inay isku xirto cutubyada ciidamada Mareykanka ee dunida oo dhan si ay uga jawaabaan weerar kasta oo cadawga uu ku soo qaado diyaaradan waxay awood u leedahay inay amar ka soo gudbiyaan madaxweynaha oo noo gudbiyaan maraakiibta gujisada ee nuclearka xambaarsan ee Mareykanka iyo gantaalada plastikada ah ee ICBM loo yaqaano waxa lagu tilmaamaa inay yihiin sida la sheegay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo duuleysa tilaabadan ayaa waxa sida la sheegay imaaneysa kadib markii isla todobaadkan madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin uu isna u soo bandhigay diyaaradiisa ugu magacdaray maalinta qiyaamaha taasoo la arkay iyada oo diyaarada kale ay galbinayaan oo dhoolato sida la sheegay ku sameeyneysa dowladka magaalada Moscow hoggaamiyaha Ruushka ayaa heegan sare geliyay ciidamadiisa nuclearka waxay kadib markii dagaalka uu ku qaaday gudaha dalka Ukraine waxana saraakiisha iyo sardoonkaba ay ka walaacsan yihiin inuu u adeegsado hubka nuclearka dagaalada soconaya maadaama taageeradii reer galbeedka saameyn ay ku yeelatay Ruushka diyaaradahan Ruushka ayaa sida la sheegay waxay sidoo kale ay yihiin talis guurguuraya oo saamaxaya inay hawada amarro ay ku bixiyaan iyada oo awood u leh inay hawada shidaal ay ku qaadato isla markaana la xiriiri karto gujisyada sida la sheegay gulucneynaya gunta hoose ee badda sidoo kalena gacan wareegoodu u dhan yahay ilaa 6000 oo kilometir haatan ciidanka hawada sare ee dawladda Ruushka waxay haystaan ilaa 4 diyaaradood oo ah nooca taliska guurguura ee sida IL-8 loo yaqaan waxaana ka mid ah nooca loo yaqaan IL-8 kuwaas oo sida la sheegay gabow ah lana sameeyay waayihii Soofiyeedka bandhigyada diyaaradahan ay sameeyaan macna kale ayay warbaahinta u sameeyeen laakiin waxa lagu waramayaa tani inay tahay mid ka mid ah isu jawaabida dhanka warbaahinta ay sameeyaan labada dhinac waxaaba ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah Israa'iil hadii aynu eegno dhimasho iyo dhaawac ayaa dhashay sida la sheegay kadib markii toogasho iyo aalada toorida weerar loo adeegsaday ba ay ka dhaceen daanta galbeed gaar ahaan dhulka xoogga Israa'iil ay ku haysato marka la eego todobaadyadii ugu dambeeyay ilaa iyo 8 dil oo noocaan oo kale ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil macluumaadyada ayaa waxay shaaci ka qaadayaan in ka badan 18 xubnood oo Israa'iiliyiina inay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyay gudaha Israa'iil ka dhacay in ka badan 31 kalena ay ku dhaawacmeen macluumaadka waxa intaasii ku dareeyaan in goobo kala duwan ay ka dhaceen toogashooyinkan bishii Maarso oo kaliya waxa la sheegay 4 weerar oo kala duwan inay ka dhaceen gudaha Israa'iil kuwaas oo loo geystay Yahuuda bishii Abriilna sidoo kale 3 weerar ayaa dhacay bishan aynu ku gudo jirna xalay ilaa iyo 3 ruux ayaa geeriyooday kuwa kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii deegaanka lagu magacaabo Eelaad oo ku dhow magaalada Tel Aviv weerar uu ka dhacay kaas oo loo adeegsaday aalada toorida sidoo kalena toogasho ay isticmaaleen sida la sheegay kooxaha hubaysan oo falkaani ka dambeeyay ayaa ka soo kordhay macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa qayba ugu dambeeya hadii aan eegna generaalka lagu magacaabo Valery Gerasimov oo ah madaxa ciidamada dawladda Ruushka ayaa booqday bariga dalka Ukraine waxa sidaasi baahiyay wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka isagoo soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dawladda Ukraine iyo laba sargaal oo aan la magacaabin oo Amerikaana oo sida la sheegay wax ka oga booqashadiisa mid ka mid ah labada sargaal ee Ameerikaanka ayaa la sheegay inay qiyaasayaan in halkaasi u tagay sababo la xiriira in la garwaaqsan yahay in wali sida la sheegay aan la xalin dhibaatooyinka ka taagan bariga dalka Ukraine booqashada Gerasimov ayaa ku soo aadaysay iyadoo ciidamada Ruushka la sheegay in ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah sidoo kalena waxa la sheegay in wali ay doonayaan guulo inay ka gaaraan dagaalada halkaasii ka soconaya
Grasimov ayaa inta badan ka soo muuqanaya warbaahinta isaga oo dhinac fadhiya wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Ruushka. Waxa kale oo la arkayay ninkan isaga oo la kulmay madaxweynaha dawladda Ruushka aan iraahdee Vladimir Putin kadib markii kulan gaar ahaaneed ay la yeesheen isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ee dawladdaasi Ruushka. Waana habeenkii sida la sheegay amarka kamanda beesta uu bixinayay madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin kaas oo ku aadanaa in heegan la geliyo hubka nuclearka. Falanqayntii guud ahaaneed waa naga inta macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doona nabadgelyo.